farxad weyn iyo ahmaan inaan soo booqdo dhalinyarada soomaaliyeed wiilal iyo gabdho oo tababarka u dhammaaday oo diyaar u ah dalkooda inay difaacaan. Waqtiga dhow waxaan aniga madaxweynuhu idiin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idinkala shaqayn lahaa in laydin diiwaan geliyo, laydin qarameeyo, laydin qalabeeyo si aad shaqadii u bilowdaan qarankiina ku difaaci lahaydeen, cadowgana dhulka uga xorayn lahaydeen. Wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha iyo kuwa reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaar ku ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ka yimid, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagoo baahi badan qaba isku abaabulay intaasoo ciidan ah oo diyaar u ah inay howlgalaan. Waxaan leeyahay reer Bakool iyo reer Baay iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo Soomaaliyaba horumar ayaa u muuqda, cadowga khawaarijtana halaagoodi baa soo dhow. Waxaan idin leeyahay inkastoo aan ogahay inaad dib soo marteen, caqabado badan aad aragteen, waxaan idinkugu bishaareynayaa in dowladdiinna ay soo xoogaysanayso ee Xudur idinkugu imaanayso oo madaxda qaranka idinla joogto oo laydinkala shaqayn doono waxaad u baahan tihiin si aad u gudataan waajibkiinna. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan marka waxaan ka shaqayn doonaa in xuquuqdiina laydiin dhammaystiro si gabdhaha iyo wiilasha soo koraya oo ku nool Diyeglo iyo Rabdhuure oo mustaqbalkooda idinka idinku xiran yahay aad u badbaadisaan. Waa idiin hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kulligiin waxaad noqonaysaan ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato.